السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي أهوا ولاشين سفير لورينا وإذن له مالين وناكسن حبين وناكسن قلب وناكسن دور وناكسن ميل كستو دادونك كجوكتان سلام قبيد وحان إذن وضع ما أنت برامبر أنا قلت لقلي قبل ولا لها أو قالي أقوى كسو دو هذا laba fartuun baan codkeygan u diirahayaa abwaanintihii cuslaa baan ciseynayaa oo baraanbur coorintihiisa iyo caynka gaabay yaqiin codkooda kuwahaan jeclahay waa u ciidmayaa oo waa la ceebo hoobay baan caqilaada dhahaa gabdhow carabkii iyo ilkuhu waa iscuuni karaan shaydaanku waa cadaawe caro waa imaan kartaa waxaanse cudur dahaar lahayn cay in lahaysu diiro ee caanihii dahaata dabahadood la cahaynsadaa qof baa codkuhu siihiyey rabbihiigana caadilka qofna caalafkiihii sacidka haleeta looma quurin waa hadiyad qof la siiyo oo u isagu cabiro qofku cod karnimiyo carahabku ku ciilbaxaa waa waxaan cidna xadi karayn oo caqliga ku jira curintu waa sharaafe waa ina ceebta laga sikaado cimaamad bahaan idin duldhigay ee halays cafiyo إلهي عفس عافيمات قبل إحدينا هديو إن شاء الله تنكله ضدك إذن جعل وإذن تاجير أمرتدو هيسان وإذن كان يتجبايان سببتو أم مجعلي صنايان دجالكينا حمانتينا عيدينا قف والبا وقفك كلا وأديك سنايا ما أنت إلا قد عراي ميل والبا أدبان أوجحمهاي أدبان أوجحمهاي برامبر كلا أيام كدرايا وكهدلايا مرتدى قيمة leedahay iyo qofka murtida wada oo abwaanka ah darajada uu leeyahay oo laga rabo kusoo dhawaada baraanbur qofkii dooni daraajad inuu ku helo waa inuu degan yahay dafdaftiisu ahay badnayn murtiina maadiya harin karo ruuxan daabacsanay arooska haddii la digo oo durbahan la tuumo labada daraftahan amahanaynin waa daciif dilqaafka iyo muranku murti waa u daaran yihiin qofkaan sumcad dahaba qabihin baa dad cahayi kara dagaalka iska dahayayaan duubku idinka dhiicin maasha allah walaalayaalow idinka sharafaa leedihiin sumcadaa haysatiin macay tami kartiin waxaa tihiin gabdho fanaaniina oo qaali ah marka waxaan idin leeyahay walaalayaal dagaalka iska daaya yaan duubku idinka dhicin waxaan kaloo on baaqan u dirayaa waddanka Kenya dadka ku nool ee gabdhahaas u dhow waxaan leeyahay walaalayaal idinkay mas'uuliyadda idin saaran tahay dhaxgala heshiisiya labadaas gabdhood ajar badanaa laga helaa qofka muslimka ah ee kusoo dhaxbaxo labada qof oo islaamka oo is haysta laana maaragtay islaamka oo dhan waa walaalo waxaana ceeb ah oo sumcad darro ah in waalidiin dad ehela qof walba maaragtay uu soo galo sheekadii ay socoto wixii ay sii balaarato aad iyo aad baan uga xumahay maanta gabdhahaas walaalahay ah ee maaragtay hadalkooda meel walba uu yaalo baraamburadoodii cayda ah wixii meediyaha gala ay ka bixeeninoo maalin walba maaragtay cay iyo sumcad xumo ay sii kordhinayaan haddana waa gabdho qiimo leh oo sumcad leh laakiin walaalayaalow shaydaanka maaragtay waa cadowgeena markii uu labada qofood shaydaan soo dhex galana
يعني waxbaa isaga hilaaco labada qofood marka walaalayaalo waxaan leeyahay gabdhahaas qof kastoo arka haddii ay codkayga dhageystaan ama qof kastoo gaarsiin kara inuu gaarsiiyo rabbina waxaan uga baryayaa inuu dhexdooda wanaag iyo khayr dhigo oo culayska iyo maaragtay dagaalka uu ilaahay ka badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. meel kastoo adduunka ka joogtiin waa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga ah qiimaha badan sidaa iila socotiin waa idinkaga mahad celinayaa. tamisaabka sheerka komanka subscribe-ka waa dhankiina maasha allah tabaarakallah ayaan idin leeyahay. idinka la-aantiin waxba ma ihi waxaan ku tiirsanahay mar walba taageerayaashayda halkan ayaan salaan uga soo gudbinayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.